gabar kastaana waxay jeceshahay inay guur iyo guri yeelato laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago farqiga u dhexeeya sistemka guurdoonka iyo sida gabdhuhu ay kala jecel yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kasto adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kasta oo aad i daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo dabcan mar walbaaba aad kala socotaan channelka quruxda qoyska tur. Haddaad nagu cusub tahay, marnaba ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddaad nala sii joogtayna, mahadaadu nagama dhammaato, maxaa yeelay waxaad tahay saaxiibka naga dhow midda cugu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr muuqaal oo goosgoos ah gabdhaha Soomaaliyeed sida ay jecel yihiin mar walbaaba in loo yeelo. Anigu marnaba ma aaminsani gabar Soomaaliyeed in ay liidato. Mar kasta waxaan aaminsanahay gabadha Soomaaliyeed inay tahay gabadha ugu qaalisan qaaradaha adduunka. Sidaa daraaddeed, haddana waana bani aadan dhalila way yeelan karaan mana yeelan karaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gabari god ha kaaga jirto ama guri rageed ha kaaga jirto, macnaha ha lagaa guursado ama ha kaa dhimato. Mahmahayaa noocaas oo kale dad adeegsadaa jira, laakiin gabdhuhu marnaba kama reebana in ay wax bartaan in culuumta ninka ragga uu baranayo ama wiilkas uu baranayo inay iyagu bartaan wax hortaagan ma laha. Haddaba gabdhuhu ma kale iimaan yar yihiin oo ma kale iimaan weyn, macnaha xagga hunguriga dee lacag jacaylka iyo lacag raadinta iyo qadarinta jacaylka sidee ku kala yihiin? Way ku kala duwan yihiin dabcan. Haddaba waxaan rabaa muuqaal gaaban inaan idinla wadaago. Muuqaalka gaaban waxa uu noqon doonaa sida tan, bal gabadhaan ila dhegaysta waxa ay jeceshahay. Walaalow, haddaan nin igu daraydo Maraykanka ha joogo. Wiilkaadi siinayso waa inuu Maraykanka joogaa, dee qof lacag leh waa inuu yahay. Okay, gabadhana maxay tiri? Waxay tiri nin bay baryaysaa, Ilaahay uu nin ii sahal oo nin wanaagsan isii, laakiin maxay gadaal ka raacisay? Laakiin dee ninku waa inuu nin lacag leh uu noqdaa. Gabdhaha noocaas oo kale ma la dhihi karaa waa guurdoon mise waa lacagdoon? Qofka isagoo guurkii jecel inuu guursado bay haddana naftu waxay jeceshahay meel wanaagsan in ay naftu ku raaxaysato oo markaasi ay ku nagaado oo ay noqoto naf ka soo jeeda family ama qoys lacag leh. Sidaa daraaddeed, gabar kale haddana idinkugu xujinaya, maxay tiritanna? Okay, waa gabar sumcad raadinaysa oo jecel arooskeedu inuu noqdo aroos dee macnaha waxa weeyaan sida si aan caadi ahayn u dhigma. Intaasoo dhan marka la isku soo wada duubo, waxaan idiin hayaa gabar kale oo iyada lagu meheriyey. Maxay ayaa lagu meheriyey? Ila daaw maxaa halkaa ka soo baxay in gabdhuhu ay ka wada siman yihiin in ay guurka diyaar u wada yihiin, inay family reer yeeshaan diyaar u wada yihiin, in la guursado diyaar u wada yihiin, qoys ay noqdaan diyaar u wada yihiin, guri iyo meel lagu nagaado ay degaan diyaar u wada yihiin? Dabcan ay ka wada siman yihiin dhammaantood, laakiin farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waa xagga iimaanka iyo kala doorashada jacaylka iyo lacagta. Okay, haddaba markaan isku soo wada duubno, waa laga yaabaa gabdho badan oo ayagu ka qiimeynaya qofka intii lacag ku xujeen lahaayeen qiimeynaya jacaylka qofkani uu qabo. Hadduu qofku dhalinyaro yahay, qof dee diinta Islaamka ku wanaagsan uu yahay, iimaan le uu yahay, shantiisa waqti tukanaya uu yahay, jacaylkaaga inuu qiimeynayo aad dareento, qof adiga nolosha inuu kula wadaago jecel inuu yahay markaad dareento, qof marka qayb walba oo laga fiiriyey ka wanaagsan qofka hadduu yahay xagga diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida aan ka hadlayay, in maanta ay gabari lacag ku xujeyso oo ay tiraahdo ilaa waa inuu lacagta haysto, haddii gabadhiina dan uguma jirto, wiilkiina dan uguma jirto, oo meeshaani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo wada abuuray macnaha waxa weeyaan dee rag iyo dumar ayuu ka kala dhigay, waxaana looga kala dhigay wax kale ma ahane. Waa in la isku xasiloonaado oo la isku degaa, qoys la noqdo oo family mustaqbal iyo caruur wanaagsan dhala noqdo. Rag iyo dumar ahaan markii muqaarana ama barbardhig la sameeyo waxaa la isugu abuuray, hadda waa dad isu baahan, guurkuna waxa hadda bilowday Islaamka oo dhan baa wada qabo oo ilaa caawiye aadan ilaa haddarta. Sidaa daraaddeed marka gabdhuhu waa inay mar walbaaba marka ka taxadaraan oo aysan iyaduna ay ilaaliso mustaqbalkeeda, because
gabadhu markay mustaqbalkeeda ilaalinayso micnuhu ma aha inay gabadhu aysan dee si xun u socod aysan noqonin, duurjoog aysan noqonin, habeenkii aysan iska lugeen, habeenkii xagga kama hadlayo. Mustaqbalkeeda waa inay ilaalisa gabadhu waa inta ay dhallinyaro tahay oy gabar yar tahay oo mustaqbal samaysan karto waa isleedahay. Waa xilligii kugu habboonaa maanta in aad guri yeelatood, mustaqbal samaysato, oo aad reer yeelatood, meel degto, owlaadna ilaahay subxaana wa tacaala aad ka barido. Waa xilligii markay istiraado qofka ay u aragto in nafteeda uu kaafin karo cidduu doonaa ka soo jeedo. Laakiin diiniyan inuu ku diin iyo dhaqan yahay unbaa muhiim ah inay macnaha waxa weeyaan guursato oy la degto. Irsaaqadaanna ilaahay baa subxaana wa tacaala bixinaya. Marka aan kuleyo irsaaqad ilaah baa bixinayana micnuhu ma aha dee qof silbiya waxba aan haysan oo dam ah waxba aysan ka dambeyn oo maanta cid u ciirsada aan ahayn dee qofkii inay nafteeda ku halligta ma aha. Laakiin qofku hadduuba intuu guri degsado beelan kale reerkiisa, dhaqan kale reerkiisa, in macnaha lacago kale la raadiyo oo la yiraahdo ninku waa inuu lacag lahaadaa, waa inuu waddan hebel ka yimid, waa inuu sidan yahay, waa riya waxaas. Marka taas riyada ah gabdhaha Soomaaliyeed inay badankoodu iska daayaan ayaan jeclaan lahaa. Ninku waa inuu noocaan yahay, waa inuu sidan yahay, waa inuu halkan ka baxay, waa waxaasoo dhan waa xujo lagaga soo horjeedo gabadhu inay mustaqbalkeeda si wanaagsan uga faa'iidaysato. Maxaa yeelay shaydaan baa waxaan ugu sheekeynaya. Gabar baa waxaa guursaday nin lacag leh oo hantiilo ah. Okay, calafkeeda u saahiray. Ninkan waxaad arkaysaa nin lacag leh oo wanaagsan, oo qiimo badan, oo dumarka baahidooda og, faamiliga baahidiisa og, mar walbaabana jecel, qoyskiisu inuu meel wanaagsan ka soo jeedo. Taa hal qof keliya ma jecle ku xisaabtama. Ninka lacagta le keliya ma jecla. Qof walba oo guurdoon ah oo nin rag ah waxa uu jecel yahay reerkiisa iyo faamiligiisa iyo gabadha uu guursaday oo qoyska la noqotay, mar walbaaba in ay ka soo wada jeedsadaan reer wanaagsan, nin walbaaba waa uu jecel yahay, niyadana wuu ku hayaa. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Waa actionkii baa la isku dhaafay. Actionka qofku waxaad arkaysaa qof lacagtii haysta oo gabadhina guursaday oo markii horena lacag ay ku raacday, nolol aysu ku haysan, hadal wanaagsan kuma haysato, jecel dhaba kuma haysato, dhaqan fiican kuma haysato, romantic kuma haysato. Macnaha hadda lacagtii waxay u baahatana jeeg unbaa loo qoraya waa loo dhiibaya. Waxaana u baahanay dahab noocaasaan u baahanay, jeeg unbaa loo qoraya waa loo dhiibaya. Haboon deeqan kasoo adeeganaya, jeeg unbaa loo qoraya waa loo dhiibaya. Hadda marka gabadhii jaagaan la qoraya, miya ayada mustaqbal u noqonaya oo niyadeeda iyo qalbigeedu ku degaya? Waa maya. Nolosha qofka bani aadamka waxaa kaafin kara waxbaba qofku yuusan haysanin. Qof kula fahmi kara noloshaada, jacaylkaaga, iyo qadarinta adigu aad u hayso laba jibaarkeed isagu kuu hayo. Dhibna aanan kula ogoleyn dheef mooyaane, laakiin duruufta u diido waxyaalo badan oo isagu uu kula damacsanaa in uu kuu sameeyo, isla markaasina uu kuu qabto. Tusaale ahaan, qofkii waa baxay moolasha, mid ka mid a moolasha ugu waaweyn magaalada markaa aad ku nooshihiin ayuu tagay. Okay, wuxuu arkay nin isaga asaygiisa ah oo u adeegaya xaaskiisa, oo xaaskiisii la socoto, shayba shayga ka qaalisan u gadayo. Isagii marka uu kula gaclooday inuu kuu soo gado ayuu rabaa, in uu sheegii ku siiyo ayuu rabaa. Laakiin lilasaf yaa u diiday, duruufta ayaa u diiday in uu sheegii kuu gado. Laakiin qalbiga waa uu ka jecel yahay in uu sheegii adiga kuu soo gado oo uu ku siiyo, maadaama uu jecel yahay mar walbaaba in aad noqoto gabadha ugu farxadda badan adduunka la joogo, hase ahaatee ay duruuftii ka soo hor istaagtay oo u diiday. Okay, haddaba marka tusaalaha idin siinay wuxuu yahay gabadha ninka lacagta la guursatay oo markii hore ku xujeysay ninku waa inuu nin lacag leeyahay, saan yahay, inta yahay, markii ay guursatayna subax walba waagu markuu baryay waxay u baahantahay on the table looga dhigo oo jeeg un loo qoro la yirahdo bankiga tage kala soo bax waxaa u baahan tahay. Laakiin jacayl, qadarin, hadal wanaagsan, romantic, niyad wanaagsan, kalgacayl, xub, waraxma, midna aanan ku haysan, iyo qofka zero oga taagan laakiin biilka reerkiisa un awooda wax ka badan faraanti baa ugu yara aanan soo gadi karin, laakiin kuu muujinaya mar walbaaba in uu ku jecel yahay, dunidan inta saaranna qofka keliya uu jecel yahay aad tahay. Labadaa qofood marka isbarbar dhigto, keebaad adigu dooran lahayd adoo la xisaabtamaya naftaada? Qaybta commentiga ayaad su'aasha jawaabteeda ku soo qori doontaan biidhnillaahi alkariim. Haddaba marka taladaan idin siinaya waxay tahay, war adduunkan waa iska laba maalmood. Talyaaniga waa arteena umalena
بناجيك لعكتها على الإسكسو دادي بنانك اللي جوسو هرقي بكسف العق وحبه ما غبط وحوي حقبته وقلبك قفك أذيك نلوش ألو ذاك تي حدو قلبك كادري مايو حدو كدرين سين أيو وحقو السجر يهاي حدو كدرين سين أيو وحقو كلج عليه هاي حديو كدرين سين أيو سيدا أذ أنولان لهيت لكن ظروفته كهرتاجن تاعي قف كاسي وقف قالية ولجا جبري هيسكسي داره جوز كدم بكو قفصو قرصو ضنها يسق الشجن إرزاق قد إله سبحانه وتعالى كان محيلي إله وحوليه ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض حدي قف والبابا اللي درجين لها وقف والبابا وحو جعلها لسين لها ملايين دولار يأدونك وحو جعلها لسين لها ومدو أقنوه وذي كبري لهيت أدونك أسأل قدو الكبري لها حتى وحا لغي أبا إن دتكو إيو ذا فاجرين نقضان أو ذا كفريان إلهي سبحانه وتعالى مصلحة بني آدم كي إساقو أبورتي واو يقانا عيد الله محو سير عيو محيري ولكن ينزل بقدر ما يشاء إلهي سبحانه وتعالى إساق أيا أسو دجنا يا أصينا يا أدو مديسة إنت إساق أدانو محا كجرة ومدى مركة إلهي إنت أمركو سوسيي إنكو حمدسة أو هذا الحمد لله أي إنكو كفرسة انت اما لماذا ام بيدك اوكلا بحيان سيدا درادد مركا قبله واني مروا البابا كفكران مستقبل كوضا ايه اني كفكرين لعك ايانين هانتلح مروا البابا قبله اني حسوسناتو الهي سبحانه وتعالى قفكو دونو انو هانتدان سينا ايو قفكو دونانا او ديد ايو قفكو ما انت سيينا بري او واي كرو قفكي ما انت انهي سينا بري او هيلي كرو قبله والله هدي انتا كفكرتو وحان اسلاي هاي إن بدن أو نلاش هذا إيه مستقبل كذا كمدة وأي دستي وأين كفكرتي وحي قال ذو أن قلي عفو إيه مسامح ولكن عبد الله مع الحسين أنت أنا برامج كلام ذي بيسوس الله بندونا وحن ذيك جت جاي سيدا سين بتقليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.